shirkan jaraa'id ee ay ku qabteen deegaanka wadajir ee ka tirsan tuulada Fiqi Aadan ee hoos timaada degmada xariira dowlad dhaqameedka New York ayo Chief Aqilka guud ee xeebaha gobolada Awdal iyo Salaal Chief Aqil Cabdi Ciye Dharaar ayaa ah mid ay kaga jawaabayaan hadalla ay ku sheegeen in ay yihiin daandaansi iyo dilqaaf ka dhana dadka deegaanka oo iyagu inta badan ka shaqeynaya horumarinta beeraha waxaana cuqaashani ka digeen hadallada ka soo yeedhaya dadkaasi iyagu aan gebi ahaan bahayn deegaankaasi waa sida ay hadalka u dhigeen ee daandaansigii colaada ka wada deegaanadaasi in ay xukuumaddu wax ka qabato waa kuwan cuqaasha iyo waxgaradka beelaha deegaankani oo ka hadlaya arrintaasi waxaana ay yidhaahdeen tiibuu maanta ninka meel uu joogay magaalada Kadabay ee Walajir waa kii dabadilla caruuf lagu soo raray, waa kii sheekha waare lagu soo raray, waa kii reefiqaadan lagu soo raray, waa kii halkaa la furay. Haguu joogaa totally, ninka totally haguu yaalay, meeluu yaalay ma ogi. Haddaan deegaankii dhulka haddaan nahay ma ogin annagu meeluu yaalay. Male darka dhanaan male Walajir male samar beebel cili baa iska degadin. Dowladdu arrintaas haddii ay jirtaan weliba ku daraya kii beerahan ka horjeeday baana ee daraa tolkaya ka horjeeday. Haddii sabeeye gurguriya laga keenay biyo qaboobe ciise baahadii waxa weeye halkii aan ku dhashay baan joogaa anugu 57 baan jiraa. Been kama sheegayo allaa nagu og. Waa haddii loogu doonay geela bidaar biyo gurguriya biyo qaboobe hadal waxa la yidhi waa runtii kama reysti. Geed jooga iyo geed jiifaba waanu usoo joogsanay nabadda. Haddeed waanu ay weynay annaku allaahuma ballaqtu mar dambe haddii aan maqallo halkaa ciisaale qolka daanaka lana tirtiro maxay ahayd qof taagan la waayo haqaata ciise. Tobanka sane u dambeeyey waxaan maqalaa mar kasta dhulka ciisaale ciidda ciisaale cid uma ogolin aanan ciise ahayn baan mar kasta maqlaa. Dhigta hadalkaygaas ee uu ku batay kelmadda hadduu ciise faraha ka qaadi waayo waxa uu kelmaddaasi ay dhasho cidna yuuna wax ka siinin. Yaa kelmaddaasi waxay dhasho ciise cilibteeda yuu maartay wax ka yimaada. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan dhulka maanta wixii ka dambeeya cidda nala deganin awal ogolin maanta laga bilaabana ma ogolin. Waxa weeyaan dhulka waa dhulkii Ilaahay na dhigay, Ilaahay Nabi Aadan ka sokeyo anagana dhigay. Markaasaa daraadeed waxa weeyaan waxaan ummadda ugu baaqaynaa haddii wanaagii shaqayn waayey ciis dhulka annagaa la dambe maqli kari mayno waana ka dagaalamayna. Asalaama wadda kan aan joogno in uu waddan uu ciise uu leeyahy uu dowlad ka yahow mas-uul ka yahow isaga loola xidhaa ay tahay bal horta iyo inuu waddan dowladi ka taliso tahay sharci darre hadday jirta dowlad bay khusaysaa, beer hadday jiraan dowlad bay khusaysaa. Eeg inaan shicib wada nahay iyo in oo ay dowladi jirto iyo dowlad wadanka aan doon fadhiisanay kana xisaabtana haddaan sharci haysan iyo haddaan dan leenahay iyo haddaan dan doonayno inay ciise tahay labada waxaan doonaynaa xukuumadda Soomaaliland ka talisa xusiga kulmiga Muuse Biixi inuu jawaab naga soo siiyo. Samiriye Iibaan Allaahay naga siiyaan arsiinigana la ka waraabiyo dadkii ehelada isha tageenna Samiriye Iibaan Allaahay naga wada siiyo. Gacanka gardaran baa dishay iyagoo waa dakhalu janna. Dadka ay ka tageenna waxaan odhan lahaa kulli waxaan sugaynaa natiijada waxay ku dambayso isdejiya iyagana Allah naxariista. Intaa kadib halkan aanu joogno waa matuulalka lidiin sheegay biyo qabo biyo gurgurle waxay yaaleen xadka Itoobiya bay ku yaaliin, gobolka Shanaad bay ku yaaliin. Wuxuu ahaan jiray dowladdii Haile Selassie basaas buu ahaan jiray. Dadku way wada yaqaanaan geela bidaar baa la yidhahdaa. Deegaankiisa rasmigii waa biyo gurgur, waa meel ku taalla xadka Itoobiya.
ويجي سدتك أو جرس سدتك أو مصيبة أي قيل لك شيء يا ضدك وش هو ذكرنا يا وحن أم لين يا ضد بدلين ورك يسهيان سنة كيف أمر بالله حرايا وحن روح ردي بالعدم يجور وكس وقال يا ضدك نكاسي ماشى الله باس ضدك هو بيجو كم يديها يا بيرها وهو يكسر ما يشتي مدح دلي وحريه من تري جهاد ضدك هو بي حريه وكسر ما يشتي بيرها وين وعلي لو كان يولي بير من نكون بيرهي أقوم بدنا إما خيش قال فريق كل جيله إذا ما ذا حري إذا ما ذو بيرنا يا دتك وحوا عن كاسي دقال كي مال ما هدو يتر دعين كي وارك أكو قاضي دي كان دد بحورة دد بيري ليا أو أنا شو يشبه مدي وطن كي واري عيدا مالة الجيشي إيه خسارة الجيشي صد نكون الدولار إيه نفي مال بني إيه سدد غير بركة إيه هدو أي كم غيين كريهودي ملا يدن كيشمي والله حري لكن ما قرر يشيل الأسوس سامح سبوا هرت النكاسي سديت الكجرة وسديت المسيب وجرة ما أنت لو ذي شر أو جسم الله لحدين كيلومتر أما سديت كيلومتر بركة عتالك حريرة أما هباس أيوة الله كان جو بجري وحن نخدي جينا بلا يا سيدي بري هرا دعدا وحن نخدي جينا ضد خاوض للشيء أو خلف فجادة باش فرايك بحيسا هدي عيسى الدين ويدور خانالي إما كان واحد هذا أنا واحد دجان كي يجوا ورد الحول الضاقين دول كي بير دول كي ودنا بير كسمشتين دول كي دولة داي بوبين هباس مدحد لي يا عبد القادر إلا حريرة دول كي دولة دو أي لخيد إيش كده واحد كلي أي بوبين بيرتي ما أنت كسوة كعدة حريرة دو حي مرشة إمك شو اللي بيحصل دافت اتكل كم قرديشو بل هرت كل كولي يدول كي وحول الضاقين ما بيرها يجون بحول الضاقان بيرها يجون حول الضاقان وحن ولاينا هاي أنا قوي عن شرع ولاينا هاي إن حق ولاينا هاي عندنا وما هي بسنين محمد عبد الله دبشد كرسنتي في مجال ذا بورما.